dagaal qaraaro u dhaxay ciidamada deegaanka iyo Alshabaab ayaa ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo dhaca xadka gobolada Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi oo bilowday galabta ayaa soo gaaray magribadii caawa, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada la magacaabay dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar laba jiho ah oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah kaga qaaday deegaankan, waxaana la soo tibinayaa qasaare culus oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo aan la xaqiijin karin xaaladda oo kacsan darteed, mid ka mid ah ciidamada macbiisleyda ee ku sugan aagga dagaalku uu ka dhacay ayaa idaacadda kulmiyay u xaqiijiyay in jab xoogan la gaarsiiyay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta la weeraray. Waxaan joogaa oon ku suganahay halkii ay wax ka dhaceen oo dagaaladii ugu dambeeyay ka dhaceen maanta. Gelinkii dambe ilaa maqribkii soo gaaray deegaanka Ceeldheere. Marka halkaa waxaa ku sugnaa muddo badan nimankii khawaarista ahaa. Marka ciidamada macawisleyda ayaa isku soo urursaday oo weerar ku soo qaaday. Marka qayb ahaan magaalada waa isaga baxeen, banaanka magaalada meel ay joogaan. Ciidamaduna hadda waxay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Ceeldheere. Dagaalku hadda waa uu joogsaday oo wax hadda rasaasa lama maqlayo. Dagaalka xooggiisa hadda ma socdo, inkastoo mararka qaarkood ay dhacayaan madaafiic la shidayo, laakiin dagaalku wuxuu soo qaybtiisa xooggiisa uu soo idlaaday ilaa maqribkii 12:30, waxaana soo bilaabnay ilaa iyo galabta 4:00 iyo barama 10:00 bar. Macawisleydu waxay ka soo qaadeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Bulshadu waxay ku wada sugan yihiin labada ciidan ee walaalaha reer Hiiraan iyo macawisyada Shabeellada Dhexe waxay ku sugan yihiin deegaanka Xalfuur ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo saakaalkaabay isku urursanayeen. Nimankaanina waxay isku urursanayeen deegaanka la yidhaahdo Ceeldheere, oo iyaguna ay aamigoodu ahaa inay gacanta ciidanka dib u xoreynta Hiir Shabeelle ay kala wareegaan deegaanka Xalfuur. hase yeeshee waxaan ugu tagnay halkoodi. Waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka dib u xoreynta Hiir Shabeelle oo labada gobol isugu jira, gacanta ku haya deegaanka Ceeldheere. Hadda aan kula hadlayo waxay ku sugan gudaha deegaanka, iyadoo Shabaabkii ka dagaalama halkaas ay isaga baxeen maqribnimadii oo ay ku sugan yihiin meel gudaha sigtaha deegaanka. Dagaalkan qarar ayaa daba socda, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay booqasho uu ku tegayo furimaha dagaalka si loo dardargeliyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.